ما lagu dooran karaa mar kale difaaca qaranka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ololaha ugu weyn ee xisbiga kulmiye uu hayo ayaa ah weerar qalafsan iyo difaaca qaranka in lagu doorto haddaba 7 sanadood oo ay talada haysay xukuumadda madaxweyne Biixi halkii ay Somaliland ka difaacday maxay ku soo kordhisay soodimaha Somaliland iyo hadafka qoriysu dhiibka ah ee qaranku u leeyahay micno nooceeya ayay leeyihiin labadan eray ee difaac iyo qaran qofkeesi ayaa ku sunta saddex qodob oo diidaya in mar kale difaaca qaranka lagu doorto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu warbixinteenan ku soo koobaynaa todobadii sanadood ee ugu dambeeyay ayaa waxa talada Somaliland hayay xisbiga kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatanna waxa ay isu diyaarinayaan 5 sanadood oo dambe in oggolaanshaha ay shacabku siiyaan halku dhig ay ku ololeynayaan ayaa ah difaaca qaranka haddaba maxay yihiin labadan eray si aynu ugu horeyn faham dheeraad ah uga helno qaybta ugu horeysa difaaca ayaa noqonaya ismaha ciidan awood badan oo wadanku uu yeesho iyadoo tira ahaan taya ahaan iyo saalab ahaan ba si gaar ah looga fikirayo ciidankaasi xuduuda uu yeelanayo waxa soo raaca qaybta qalinka iyo qaybta qowlka oo iyaguna difaaca soo hoosgeliya waana aragti iyo mabda ay dad badan ku midaysan yihiin oo wada ilaashanayaan hase yeeshee maaha wax shakhsiyaad gaari ay ku suntanaan karaan qaranka ayaa ah dadka shacabka ah ee wadankaasi leh asxaabta mucaarad ama muxaafid ah ee ka jira iyo xukuumadda markaasi ka arriminaysa waxana soo hoosgeliya astaanta uu wadankaasi leeyahay calanka iyo sidoo kale wax kasta oo lagu garan karo dalkaasi madaxweynaha Somaliland ayaa saddexdii sanadood ee ugu horeysay ka sameeyay horumar fiican dhinaca ciidamada waxana uu soo kordhiyay barnaamijka shaqo qaran oo ay dhalinyaro badani xilligaasi isqortay markii dambena si toos ah ugu biireen ciidamada kala duwan ee Somaliland leedahay waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay jabhadii SNM sababta lagu doortayna waxa ay ahayd inuu nin hal adag yahay mabda'a iyo mowqifka Somaliland uu ku weyn yahay ka guuleysan kara cadawga Somaliland isagoo khimradiisa isticmaalaya haddaba intii uu talada hayay Somaliland maxaa ku soo kordhay soodinahan marka loo eego difaaca qaranka oo ay ku ololeynayaan xisbiga talada Somaliland hayay kulmiye maxay sayihiin caqabadaha iska hortaagaya inaanay shacabku ku dooran mar kale difaaca qaranka lambar 1 xeel dheerayaasha falaqeeyaha arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in looga dheereeyay Somaliland dhinaca qalinka iyo diblomaasiyadda tanina ay sababtay muddadaasi 7 sanadood ahayd guuldarrooyin isdaba joog ah oo ay marti gelinaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyadoo diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta majaraha haya ficiladoodu ay hadal uun ku kooban yihiin inta badan shardiyada kale ee looga baahan yahay xukuumadda talada haysa ayaa ah in qarannimada la wada lahaado maadaama oo qaranku uu yahay shacabkii inta wixii ka soo haraana ay yihiin laamihii ka baxay qaranka tanina waa sababta koobaad ee afgariyo haysa erayga halku dhig ah ee uu ku ololeynayo xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye lambar 2 Somaliland intii ay talada hayeen waxa ay lumisay in ka badan 200 kilomitir waxana ay haatan joogtaa oo 3 sanadood ay jirtay Somaliland oo aan laga qabsan maxaabiis tiradoodu inta leeg tahay ayaa haatan maxaabiistii ugu badnayd oo saraakiishii ciidanka ugu sarreysay ay ku jirtaa waxa ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tanina waxa ay noqonaysaa barmadow oo u diidaysa xisbiga kulmiye in lagu doorto difaaca qarannimada lambar 3 aragtidii laga aaminsanaa militariga Somaliland oo cabsi badan laga qabay soona dhismaayay in ka badan 30 sanadood ayaa isbedeshay tanina waa mas'ala u baahan in laga soo qabto waqti badan la geliyo ismaha military awood badan oo ay Somaliland ku naalooto tanina waa mid kale oo muujinaysa intii uu talada hayay madaxweyne Biixi in Somaliland halkii ay taagneyd wax badan ay iska bedeleen iyadoo waqti badan uu kaga baxayo xukuumadda iminka la dooran doono inay soo celiso xuduudii Somaliland iyo gobolada gacanteeda ka maqan sababahan aynu sheegnayna waa kuwa is hortaagaya in lagu doorto madaxweynaha Somaliland difaaca qaranka haddaba muxuu adiga qaranku ku leeyahay mar kale ee ma ku dooran kartaa xisbiga kulmiye difaaca qaranka